kulanti waxaan wanaagsan tahay odayaal waxaan la kulmay oo halkan garabkayga fadhiya maxamed abdullahi warcade oo ahaa xoghayi hore ee xisbiga wadani xilal kala duwan ka soo qabtay dalka aan maxamed ku soo dhawow badac story 40 wadbaadsataada waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo madaxweynaha Soomaaliland wuxuu ku sugan yahay iyo wafdi hoggaaminaya dalka Saudiga waxa halka ku kulmeen wasiirro ka socda dawladda federaalka ee Soomaaliya arintaas dadku aragtiyo badan bay ka muujiyeen bal adigu siyaasi ahaan sideed u aragtaa kulankaas bismillaahir rahmaan rahiim horta haddii soo qaaday arinta booqashada madaxweynaha runtii waa markii horeysay ee madaxweynaha Soomaaliland ama masuul Soomaaliland ku galo baasaboorka Soomaaliland waxaanu runtii muujiyay madaxweynuhu inuu xataa xajka ka joogayo haddii aan baasaboorka Soomaaliland aan loo ogolaan waan arkay sawirro badan oo bulshada la soo geliyay oo warbaahintu ay fidinaysay oo ka hadlayay niman wasiira iyo niman oo xabar jooga iyo niman reer Soomaaliland oo xabar u shaqo tagay oo madaxweynaha salaan ugu tagay anigu waxaan u arkaa shakhsiyan nimankaasi inay yihiin niman ogaaday xaqiiqada Soomaaliland inay tahay Soomaaliland dal jira oo socday oo aan cid alla cid u baahay cid u baahan mooyaane jirin taasina ay ku kaliftay inay yiraahdaan madaxweyne Nacafi waxaan ugu salaan salaanta waxay ugu tagaysay Cafi si weydiistaan idinkooga kuna kari wasiirka arrimaha dibadda wixii uu kala ahaa inuu cafiyaana qof Cafi si weydiistay isagoo baasaboorkii Soomaaliland ku fadhiya xajka xajka uu galay anuu dhib uma arkay guul Soomaaliland soo waytay baan arkay laakiin xogta la hayay iyo wararka soo baxay iyo qoraalada wasiirada federaalka Soomaaliya ka socda qaarkood laga helay cafiskaasi meesha kuma jiro aad sheegtay adigu waxay sheegeen in fariintani tahay fariin xajka ka timi in Soomaaliya la gaaray ama Soomaalidu waqtigii ay dib u heshiisiin daba geli lahayd ka tanaasuli lahayd wax kasta oo dhinac waliba taagnaa Soomaaliya isku mid noqon lahayd xogtaas xagee kaaga maqan tahay adeer horta Bayle wixii uu qoray waan akhriyay Bayle waa nin shaqo tagay shaqadii sare ilaashanaya laakiin ninka muwaadinka Soomaaliya ee cawday sida xun inoo nacbaa uu sheegay xaqiiqadu inay ahayd inay soo salaamaan madaxweynaha Cafi Suudistan anu salaanta waxaan u arkay madaxweynaha Cafi wixii aanu ku niri waraanu ku qaldanay Soomaaliland waa dal jira anu saasaan u arkay dambigii galeen markaa madaxweynaha cafiska kaga dalbanayeen muxuu yahay wuxuu yahay Soomaaliland oo intaa uu la soo dagaalamayay cawd oo ninkii ugu hadalka xumaa u ahaa yaa maadaama xajkii tagay inuu Cafi Suudistan Soomaaliland uu baahnaa waxa jirtay madaxweynaha Soomaaliland in uu waqtigii ololaha iyo waqtiyadii ka dambeysay baa uu sheegay oo xisbiyada qaar ku cambaareyn jiray waa Soomaali weyn caddayn kaloo lahayna aanay jirin sawirro laysa saarsaaray ay markii dambe sheekadu ku ururtay in waqtigan madaxweynaha Soomaaliland oo marar badan sheegay inaanay la kulmin Soomaaliya cid ka socota in ay kulmaan xubno Soomaaliya matalaya siday u muuqanaysaa hortaadeer wixii kulka xisbiga lagu sheegay waa Soomaali weyn horta waa geef qaranka laga galay xisbi Soomaali weyna oo Soomaaliland ka dhisan ma jiro ashkhaas way noqon karaan hoos u guuxaya oo dalka jooga laakiin xisbiyadu waa xisbi Soomaaliland saddexda xisbiba taas waa tan kale ah cid buu la kulmay horta sharcigu wuu ogolyahay in Soomaaliya iyo Soomaaliland wada hadlo marka sharciyan u hadlayno waa loo ogol yahay laakiin wixii wada hadala laakiin tan maanta waxay ahayd in niman markay ogaadeen inuu madaxweynihii baasaboorkii Soomaaliland ku soo galay sida ay dawladda Saudiga u soo dhaweysay ariga ay xireen halku maray oo imika la maray oo aynu ku sii dalacnay oo ariga xireen aynu ku helay baasaboorka Soomaaliland in madaxweynuhu ku galo xaqiiqadii bay waajaheen waxaanay Soomaaliya u soo dhawaatay xaqiiqadii sida xukuumadda noobay sheegina sida aan waaqici u ognahay arigii inay xireen waan ognahay in haddana ay Soomaaliland sii deysay waan ognahay oo Saudiga daniisa eegtay waxaan ognahay inay baasaboor inay baasaboor ii kaadan ku dhameeyo in baasaboorkii Soomaaliland madaxweynuhu ku galay taa ma diidantaa adigu baasaboorka Soomaaliland ha inuu ku galay Saudi xukuumaddu inagu tiri anaga baasaboorka ma aan arag laakiin xukuumaddu saasay sheegtay afhayeenku maalintii madaxweynuhu dhoofay inuu baasaboorka Soomaaliland ku dhoofayo ayuu sheegay midda kale waxa jirta in oo dadku ay aad isu weydiinayaan shaki badanna muujisay markay wada taagan yihiin sawirka wasiirada iyo xubnaha la socda iyo madaxweynuhu kaararka ay sitaan qolada Soomaaliya calankii Soomaaliya ku yaala way muuqdaan Soomaaliland xubnaha ka socday madaxweynuhu kaarka uu iska saaray wasiirka arrimaha gudaha xagga uu jeediyay kaarka waran cadde xagga dambe uu jeediyay kaarkiisa arrintaas waxay dad badan ka muujinayaan shaki waxay leeyihiin
kaalka Soomaaliya ku yaalo way qarinayaan wufdiga Soomaaliland ka socday tama la socotaa horta ereyada aad isticmaalaysa waxaan u arkaa ereyaan meesha uu la yihiin gafna ku ah ragga meesha jooga oo ragga inuu wada garanayno aan dhameeyo hadalkaan dhameeyo uu ku sugayayso ragga jooga xajka maanta madaxweynuhu hoggaaminayo oo raggii dalka soo aasaasay halgankii galay rag looga shakisan yahay inama yaroo shaqaale ka ah xamar yaa inay hoos tagaan oo calankooga qaataan adeer horta maanta lafteeda gafa qarankuna uu doortay qarankana ku aaminay xilka waxaana fiican inaanay Soomaaliland iyadoo ay u aragto in iyada la daba socdeen ay u arag inay ku daba socdaan Soomaaliland iyada maanta ay xamar daba socdaan caalamiga dad ma helin oo ay meel ku istaagtay kaliye anuu waxaan u arkaa runtii aqoon caalamiga maanta naga dhibanayba inaanu jirin intay naga dhibanayna inuu gaarayno guulo badan oo inuu soo gaarnay imikaro inuu gaarno waxa la qaalinayaana waxa weeye aqoon caalamiga ay helin wax kale ma aheen kuwi qeylinayna waa kuwan hoos u dhigay isaga masaajid kale ma kuun imaadna ma ku soo galla marka adeer hayaal kuwan kuwi looga shakiin lahaa Soomaali weyn maaha marka halka waxba kama qodmayaane meel ka raadi laakiin maxay kula tahay aragtidaada kaarka maxaa loo rogay anigu adeer horta kaar iyo Soomaali weyn iyo waxaanad ka sheekeynayso ragan u aanaynayo maaha inta meel afartan ina meesha maraya ninna uguma shakisanay Soomaaliland hawsheeda waanu ku aaminay waana loo dhiibay qarankaana u dhiibay waana guul Soomaaliland u soo heytay oo Soomaaliya markii horeysay ee madaxweynaha Soomaaliland ayagoo saf u gelaya ay u tagaan inay hadal ma ku soo salaana what the first time siyaasaddu way isbedbedel badan tahay aan madaxweynaha Soomaaliland iyo xubnahan la socda wax tiri looga ma shakisna Soomaaliland waa dabcan waa mid ay cid waliba aaminsan tahay oo maadaama niman dalka u soo halgamay yihiin looga ma shakisna laakiin isbeddelka siyaasaddu dhinac ay shalay taagnaayeen dhinac ka fog ama aan laga filayn uu geyn karaa dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaaliya weyn la soconaa iyo graafkan wareegaya kolba culayskeedu Soomaaliland ku dhacayo madaxweynaha Soomaaliland inuu tago xajka Sacuudiga ku soo marti qaaday dabcan Sacuudiguna dii ajanda siyaasadeedna uu ka leeyahay iyo inuu Soomaaliya isu keeno lafteeda oo uu wada hadashiisiyo maxamed bin salmaan baa la sheegay inuu aad uga shaqeynayo arintaas sidii isugu soo dhaweyn lahaa Soomaaliya Soomaaliland iyo Soomaaliya kulankana uu gogol xaad u yahay arrimahaas ma la socotaa taas adigu horta mid waa nasiib darro warbaahinteennu inay xaqiiqada waajahdo weyn madaxweyneennu wuxuu ka diiday ra-iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed oo yiri farmaajo aan keeno Hargeysa oo ka isaga shaqaalaha u yihiin nimankana jeegaysa uu ka diiday inuu halkan ugu yimaado isagu hadda xarabkii buu joogaa raggii ugu daraaya cawid ka mid ahaa Soomaaliland caay iyagoo leh madaxweyne haddii ay halku fadhiyay ugu tageen horta waa guul siyaasadeed arrinta Sacuudigu basaboorka Soomaaliland may bixiseen umay ogolaateen inay Soomaaliland kusoo gasho haddii ay Soomaaliya u wadaan wax arigeennina may furteen tii Soomaaliya raaci lahaa anu waxaan qabaa Sacuudi Arabiya inagu inoo shaqeynaya uma shaqeynay Soomaaliya wada hadal baa lagu furay dabcan xukuumadda Soomaaliland baa way sheegtay in ay iyadu ku guuleysato markabkii la dajiyey taas waa tii been noqotay shirkii golaha wasiirada go'aankii ka soo baxay ayaa lagu yiri Soomaaliland baa dajisay waa kii argi oo badhintay ay Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo dad ganacsata oo dhan walba leh ay wada hadleen taa lagu dajiyey ishuugaas uu dhamaaday deedna Soomaaliya ay heshiiskii ka noqotay ahaa in lagu galo dalka lagu geeyo xoolaha shahaadada wasaaradda xoolaha ee federaalka Soomaaliya waqtiga xadka dib loo furo sida ha ku socoto la yiri arrintan imika madaxweynaha Soomaaliland loogu yeeray uu Sacuudiga u tagay waxa dabcan qayb ka ah in la iska fahmo sidii ay xoolaha Soomaaliland u sii socon lahaayeen iyo waxay Soomaaliland iyo Soomaaliya heshiis ku yihiin ya marka kulankan gogol xaadka adigu siyaasad ahaan ama siyaasi madax banaana waa tahay xogtiisa kulli si ay ku seegantay dema garan karay waxaad kala socotaa taasan rabaa inaad noo iftiimiso adeer horta nin yar loo waato dhalinyarada oo qoladii Soomaaliya la soo shaqeysay oo kugu tuubi maayo qalbigaagana waxaad moodaa inaad Soomaaliya wax weyn u haysato horta Soomaaliya kamay noqon arrintii xoolaha xayiraadeedee dowladda Sacuudiga ka diiday dalabkoodii taa horta niyadeeda geli waana hawl ay gashay dowladda Soomaaliland waayo markii ganacsatadeedii ay la shirtay diideen inay xoolaha soo qaataan oo xoolaha u doontaan xamar qasab bay ku noqotay Sacuudiga inuu sii daayo laakiin horta Soomaaliya ma sii dayn qasab baa lagu sii daayay taa horta cab Soomaaliyana aniga xogii gaarmay waxaan caalamka oo dhan wada ogeyay Soomaaliyana dantay lahayd ee u xidhay xoolaha deeb kamay tanaasulina way u awood weyday taas waa mid
أنا وحنا وركا وحوي هرتا سومالي وحلا إذا ما أنت شرته ما شرته فرما شو حلا قول عليها تي أغلق الدقيقة هاي يوم معلوم الواحد عايز وضر كسر لكن سياسة دبدي سومالي سياسة دربة دبدي سومالي هو فيلير سومال لام بانا بقول كيو بقول كسر رئيسا معلمي هو دم بي سياسة صعطة عالمك أنت هرتا عب هذي قلبي قاعد سومالي كتشعلي هنا هذا رسكي اللو تسوى تاريخ برشتي أنت هذا كوكبي أنا سياسة دين على كي جمتشي لو وصحفي بان هيدا هذا محمد لكن حق بين دي وذاقنا ضد كنا حبيلو شيقنا واحد جرته سياسة الصومالي وين وقني قراف كيدو سيدو أكرديو سياسة الصومالي لأن وليس كي دريمي سوين ولا سعوني انتن دنبي أما حمان هان نقطو أما نظام كرديو دي لا ديكسنا يهان نقطو سيدون دنبا يهو هولي قان dadka siyaasadda oo darso wax leeyeen in ka bidi markii madaxweynaha Soomaaliland oo ay dadka qaar ku dhahdaan guduhu iskaga handaraabay ama taladii isku koobay ama in siyaasadii dibadduna ay dusha kaga handaraabtay arintana ay tahay wax ay arrimahaasi keeneen oo madaxweynuhu halkii uu shalay taagnaa ayuu ahaad la kulmimayna ama arkimayno ama wada hadalna ma dhaxmarayo uu ka soo dabcay dabcan wada hadalna loogu gogol xaadaya kulankan wada hadalladuna ay ku xigi doonaan ama Saudi ka lagu qabtay ama meel kale lagu qabtay maxaad kala socotaa adigu arrimaha hortaada anigu intaan arkayaa intaada way ka duwantay anigu waxaan arkayaa Soomaaliland oo graafkeedii arrimaha dibadda kor u kacay oo marka caalamka warbaahinta caalamka iyo wax walba la eego meel ay naga gaarin aanu maanta joogno oo umaduna ay heer ka gaartay si dalkeeda anigu waxaan arkayaa dawladdii Soomaaliya lagu sheegayay ee farmaajo hor joogaha oo ahaa oo maalin walba wax ka sii go'aya waxa la waxay caalam marka laga eego dhinac walba waxa ay eegtaa ayagoo ictiraaf haysta ololaha Soomaaliland ku soo qaadeen toddoba goorba oo la ku soo qaadeen hal mar kubay guuleysteen oo nahayn hawada oo bari hore si qalada dawladda Soomaaliland ay u gashay aanahay kubay guuleysteen ilaa la intii kala dhaw waxa ku guuleystay Soomaaliland waxa qaqan jirtaa oo la dafir kareen haddana cida la salaamayay salaanta loo kala dheereynaya waa Soomaaliland ma aha Soomaaliland.